wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hoggaaminayay abukaate Mawlud Mataan oo ah gudoomiye ku xigeenka guddiga hirgalinta doorashooyinka dawladda federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan guddiga hirgalinta doorashooyinka dawlad goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyay qayb ka ahaa wasiirka dawladda madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudan Cabdullaahi Cali Watin, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed. Guddiga oo ugu horeen qaybta VIP-da garoonka kula hadlay warfidiyanka ayaa waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha guddiga hirgalinta doorashooyinka dawlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Mudan Yuusuf Baafo oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in guddi heer federaal uu soo gaaro magaalada Baydhabo. Waxaad ku soo dhawaataan magaaladii ka diyaarsan yahay. Sida aad la socotaan, wadanka wuxuu galay doorasho. Waxaa hadda maaragtay maamulkeeda bilowday doorashada maaragtay senatarada. Sida Jubbaland ay ku bilowday, annagana aan u gudbinay qoladeena siidka Koonfur Galbeed. Waxaan u gudbinay sidii aan hore u sheegnay madaxweynaha dalab ah inuu soo gudbiyo liistiga dadka maaragtay musharixiinta. Sida aan filayno maanta saacadaha soo socda ama beritoole waxaa lagu dhawaaqi doonaa qaar ka mid ah ama dhammaan 8 xubnood ee u tartami lahaa 16 iyo intii ka badan intay noqdaan 8 xubnood ee u tartami lahaa maaragtay aqal sare sanadka oo matalaya Koonfur Galbeed. Marka mudan ayaa ku soo dhawaaday magaalada Baydhabo. Abukaate Mawlud Mataan, gudoomiye ku xigeenka guddiga hirgalinta doorashooyinka dawladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ujeedadooda ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay u soo gaareen ay tahay inay qayb ka noqdaan isla markaasina goobjoog ay u ahaadaan kuraasaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ee lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Annagu maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha 7aad bisha 8aad soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo qadarintiina iyo ixtiraamkiina iyo karaamadeena. Waxaan sidoo kale safarkeena ula xiriiraa oo aan u nimid waxa waaye sidii waddanka maadaama doorasho ay ka socoto in halkana doorashada ka dhacaysa annagu goobjo ka ahaan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka noqdo dardargelinna aan lagu sameeyo howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa idinkuna bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hawsha aad u wadaan oo waajibaadkiina aad u gudanaysaan. Annaguna insha allahu tacaala waxay nooga aadan oo waajibkeenna ah ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aadayna farxad noogu tahay. Waan isla sii joogi doonaa maalmahan hadduu Ilaahay iraado. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.